madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo oo ka qayb galaya fadhiga golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa soo gaaray magaalada washington ee dalka maraykanka madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa uu khudbad ka jeedin doonaa golaha ammaanka qaramada midoobay isagoo la wadaagaya dalalka xubnaha ka ahaa golaha xaaladda amniga soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ahaa argagixisada al-shabaab wuxuuna madaxweynaha xoogga saarayaa sidii soomaaliya looga qaadi lahaa cunuqabataynta hubka iyo sidii taageero ballaaran oo caalami ahaa loogu heli lahaa wejiga labaad ee dagaalka dalka laga xoreynayo argagixisada al-shabaab madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo wafdigiisa ayaa kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda dalka maraykanka iyo hay-adaha kala duwan ee dalkan maraykanka fadhigoodu yahay waxa uuna xoogga saarayaa dadaalka dowladda ay ku bixinayso xasilinta deegaanada laga xoreeyay argagixisada iyo gaarsiinta adeegyo bulsho oo dhammaystiran iyo in loo baahan yahay taageero caalami ah si loo daboolo baahida baaxadda leh ee ka jirta deegaanada laga xoreeyay argagixisada.